cusbada ma ahayn mid kaliyad la isticmaalo si looga sameeyo raashinka iyo waxyaabaha la midka ah, balse waa shay lagu darsado raashinka qaar sida bariiska, baastada iyo waxyaabaha kale cabitaanada laga sameeyo sida shaaha iyo waxyaabaha la midka ah. Cusbada ma laga maarmo, waa shay muhiim oo cusbada raashinka baa macaysaa. Xasan Maxamed Weheliye waa mid ka mid ah dadka cusbada soo geliya qayb ka mid ah magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu ka keenaa meelo badan oo ay ka mid tahay gobolka Hiiraan. Waxa uuna ka hadlay faa'iidada ay u leedahay gudarsiga raashinka noocyadiisa kala duwan. Waxa uuna sheegay inay tahay mid aanan laga maarmin, balse keenista magaalada ayuu sheegay in laga soo maro dhibaatooyin kala duwan ay ka duwan tahay sidii hore xilliyadani ay cirka isku shareertay qiimihii la gada jiray. Cusbada qiimo weyn bay leedahay oo dadka isticmaalaan, waa la cunaa si isticmaalkeeda badan. Meeshaani ka yimaada waa Hiiraan. Cusbada ma laga maarmo, waa shay muhiim oo cusbada raashinka baa macaysaa. Cusbada raashin ma laga raashinka macaysaa, waa shay qaali ah. Magaalada waa la soo geliyaa, hadda wareeg soo geliyaa, hadda wareeg soo geliyaa, hadda doonaa lagu keenaa. Gaadiidka culays badanaa jiro, hadda waxay soo maraan isla waxay ka imaajiyeen meel jiriir ay soo mari jireen. Haddan waxay dhahaan ay tagaan meel dhaa ii shagma isiye galfaale meel dhaa ay tagaan oo dhabeen afgooy meel u dhow ay kasoo wareegataa. Saasoo itaan qarashka dad qarash uma ogolo oo cusbay leeyihin waa yasay macnaha. Dollar cusbada waxaa la gadaa mar $7, mar $6 iyo bar marna $6. Waa qiimaha ugu sareeya waa $7. $5, $6, $5 iyo bar ayaa la geli jiray. Alo maarma kale ma jiraan maraq jumbaa bedelkee soo gala maraq jumbaa need kale jiiska dhigabo waxna uma leh. Idaa muhiimadda ah. Idaa jecel yahay wadamo badan oo raxsinkan idaa laga cuna maraq jumbaa la joojibo. Warshadda barafka loo isticmaalaa, maqaarta loo isticmaalaa, raashinka loo isticmaalaa. Sidaas qabay ka shaqeysaa. Waxaadna maal ma jiraan oo culays oon wahayso. Laakiin waa loo baahan yahay. Waa shay qaali. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, warbaahinta City, magaalada Jowhar.